Soomaaliya waxay la daalaa dhacaysaa xalinta dhibaatooyinka ay geystaan kooxaha abaabulan ee ku hawlan tahriiminta dhalinyaradeena. Haddaba protokoolkan wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa iskaashiga dalalka ee ku saabsan furfuridda iyo maxkamadaynta shabakadaha xidhiidhaystay ee ku hawlan faldembiyada noocan ah. Heshiiska qaramada midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada dowladaha amase iyo protokoolladiisa. Heshiiska qaramada midoobay ee la dagaalanka dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada UNTOC iyo saddexdiisa protokool waa dokumentiyo caalami ah oo loo adeegsado la dagaalanka dembiyada ee isaga gudba xuduudaha dalalka. Mudanayaal iyo marweyn, waxaan ognahay in qaranka Soomaaliyeed uu muddo dheer ka maqnaa fagaarayaasha caalamiga ah, taasoo keentay in garsoorka Soomaaliyeed uu caqabad weyn kala kulmo iskaashiga garsoorka caalamiga ah ee arrimaha la xidhiidha la dagaalanka faldembiyeedyada isaga gudba qaramada sababa la xidhiidha: kow, in heshiisyada laba geesoodyada ah ee aan qaramada kale kula jirnaaw ay yihiin kuwa aad u yar. Heshiisyada la yidhaahdo bilateralka Soomaaliya dowladaha kula jirta oo inay yihiin kuwa aad u yar. Labo, in heshiisyada caalamiga dhinacyada badan oo multilateralka la yidhaahdo, sidii heshiiskan maanta idin hor yaalla oo kale, aynan qayb ka ahayn. Sidaa darteed arrimahan waxay hortabyeynayaan ama mudnaan siinayaan ka mid noqoshada heshiiskan iyo saddexdiisa protokool. Saddexda protokool waa amal lifaaq ah. Heshiiskan kow waxaa la yidhahdaa protokoolka ka hortagga xakamaynta iyo ciqaabidda ka ganacsiga dadka, gaar ahaan haweenka iyo carruurta. Protokoolkan wuxuu xoogga saarayaa sidii dowladuhu isaga kaashan lahaayeen ka hortagga iyo la dagaalanka ganacsiga dadka, gaar ahaan kuwa nugul sida haweenka iyo carruurta. Protokoolka la dagaalanka tahriibinta muhaajiriinta ee dhulka, badda iyo cirka waa protokoolka labaad. Soomaaliya waxay la daalaa dhacaysaa xalinta dhibaatooyinka ay geystaan kooxaha abaabulan ee ku hawlan tahriiminta dhalinyaradeena. Haddaba protokoolkan wuxuu qayb weyn ka qaadanayaa iskaashiga dalalka ee ku saabsan furfuridda iyo maxkamadaynta shabakadaha xidhiidhaystay ee ku hawlan faldembiyada noocan ah. Protokoolka saddexaad waa protokoolka la dagaalanka soo saarista iyo ka ganacsiga sharci darrada ah ee hubka, qaybihiisa, walxihiisa iyo rasaasta. Protokoolkan wuxuu diiradda saarayaa ka hortagga iyo la dagaalanka ganacsiga sharci darrada ah ee hubka, wuxuuna sahlayaa iskaashiga qaramada ama dowladaha ee arrimahaasi la xidhiidha si looga hortago in kooxo faldembiyeedyo abaabulan ay gacanta ku dhigaan hubka noocyadiisa kala gedisan, taasoo halis weyn ku ah nabadgelyada iyo ammaanka dalka, gobolka iyo caalamkaba. Mudanayaal iyo marweyn, faa'iidada ku biirista heshiiskan iyo protokoolladiisa: sida aynu wada ognahay, Soomaaliya waa dal ka mid a dalalka dhibanaha u ah dembiyada abaabulan ee isaga gudba qaramada, kaasoo ay ka mid yihiin tahriibinta dadka, ka ganacsiga mukhaadaraadka, hubka sharci darrada ah iyo lacag dhaqidda. Ku biirista heshiiskan iyo protokoolladiisa waxay Soomaaliya u leeyihiin faa'iidooyin soo socda.